nolosheena hal mar baynu galaa, ama haddaanay ka badnayn hal mar baynu galaa khaladka ugu weyn. Khaladka ugu weyn ee aynu nolosheena ka galaana waxa weeyaan inagu oo ka aamina naftiina. Dadka kale maxay ka aaminsan yihiin? Sidee bay kuu arkaan? Dhaqankaaga ma ka helayaan? Sidaad u dhaqmayso ma ka helayaan? Sida aad u hadlayso ma ka helayaan? Sidaad u soconayso ma ka helayaan? Dabeecadahaaga ma ka helayaan? Dadku maxay ka aaminsan yihiin? Maxay dadku ay ku jeclaan la'yihiin? Inta badan waxaan isku mashquulinaa waxyaabaha ay dadku inaga aaminsan yihiin. Kama fikirno noloshaada maxaad ka horumarin kartaa, halkee baad gaari kartaa, hadafkaygu halkuu ku salaysan yahay, halkee noloshayda aan ku dambayn doonaa, hadafyadan aan dhigtay sidee u fuliyaa. Noloshu ma aha waxaad iska waddo. Tusaale ahaan, noloshu ma aha doon hadeer haddaad soo kaxaysato aad bad dhexgaysid, isla markaana mishiinkeeduna uu ka baktiyo dabaylo badan oo sunaamina ay dhacayaan. Doontaa waxaa hubaala dabayshu inay marna xagga u kaxayn doonto, marna ay xagga u kaxaynayso. Afarteed jugo mid ka mid ay u kaxaynayso. Ha noqonin sida doonta ay dabayshu hadba dheeg u kaxaynayso iyo muujadaha biyuhu hadba dheeg u kaxaynaya. Noloshaadu waa inay hadaf iyo higsi lahaataa. Waa inaad nolosha mishin ka leedahay. Waa inay noloshaadu ku salaysan tahay habdhaqankaaga aad u dhaqmaysid iyo waxa aad adigu doonaysid. Waa inaad lahaataa meel barbilow ku ah iyo meel bardhamaad ku ah, si aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga, noloshaada adduunyo taada aakhiraba, aad ugu raaxaysatid oo aad guul uga gaadhid. Ha ka fikirin, hana isku mashquulin waxa ay dadka kale ka aaminayaan. Waxa keliya oo aad ku mashquushaa maxaan anigu doonayaa oo aan rabaa, sidee noloshayda iyo himilooyinkayga ugu guulaysan karaa. Waxaad aad garwaaqsataa kartidaada iyo dadnimadaada sugan iyo damiirkaaga xalan. Aaminaadda aad aaminto naftaada waa garashada aad garatay mustaqbalkaaga, iyay ku dagin caamada wax magaratada ah ee dafiray awooddii uu Alle siiyey, isla markaana soo koobay awooddii bilaa xuduud ahayd uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa inaad igarwaaqsatay, isla markaana aad garatay oo aad ka fikirtay sida aad kalsoonidaada